dukaankan iska fiiriya iska fiiriya dukaankan si fiican ii la socda oo goonaha buljigi yaalo oo summer time ka dukaankan waxa la dhahaa hooyo run store hooyada iska leh ma fahamteen cedar mall ayuu ku yaalaa adreskana idin soo siinayo moolka Soomaalida oo dadku ugu wacan moolka Oromada waa qaldan yihiin moolka Soomaaliya u badan marka ayaga magacaas uga baxsaday ma fahantin waa kaasaha African Mall alaaba shidan oo kaba yar aha mar dhow keenaya ana u soo adeegaya insha Allah barnaanka hadii loo baxo waa kan waa kuwanaha waa kaasaha oo run store la dhahaa insha Allah kormaga la socda way idiin soo sheegaynaa insha Allah cambuurradan waa cambuuradii ii sheeg summer time-ka oo kuwanaha inaba caadi ma ahan gold and black white and art blue waa u jeedaan insha Allah waa kuwaasa garbasaarada quruxda badnaa waa kuwaasaha khayr idiin jira maqbalkii waa kanaha aroosyada kor iskala socono buljigi samarkana waa kan soo badan aa la keenay weli isagoo badan u jawaano ku xirxiran yahay weli lama furfurin khayr adiga jeenaya catarada waa kuwaasaha insha Allah kor iyo hoos waa kala xiran yahay waana la sii kala xiraa insha Allah kama yar style badan uu soo socdaa insha Allah yaa leedahay kaga hormarin khayr adiga jeenaya go'yaashu waa kuwaasaha sariiraha korkaas saaran yihiin salbaabadi waa kuwaanaha xijaabadi oo laga keenay Afrika kala iska arag khayr idin rajaynaya insha Allah page-ka ku soo qori doona information ka dhan si uu aqwasaha ii sheeg cambuurada oo ma aragtay shukooyinka kuwan waa kuwan alaabta Maryam Mursala la dhahaa la yiri ya maasha Allah waa kuwaasaha waa kuwaasaha iyagoo gold ah insha Allah ah maasha Allah see you guys shanana